kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. barnaamijkeenan waxaad ku dhagaysan doontaa Turkigana markii ugu horeysay ayuu shaaca ka qaaday in markabka Faransiiska ah ay baacsadeen maraakiibta dalka Turkiga iyo sidoo kale Turkiga oo sheegaya jahwareerka sababaha uu ka qaaday dalka Faransiisku. isbarbardhig waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Turkiga iyo dalka Greega yaasi awood badan sida dalka Turkiga uga dulmari karo saacado gudahood dalka Greega. xog ayaan idinku gorfayn doonaa dagaalka cusub ee Shiinaha iyo Mareykanka ka dhex abuurmay oo waji kale la yeeshay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale hogaamiyaha falaagada mucaaradka dalka Liibiya ee dagaalka kula jira dawladda dalka Liibiya ayaa maxkamad lagu soo oogay markii saddexaad iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta Shiine. wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxa uu sheegay Jimcihii in madaxweynaha Faransiiska Macron uu noqday mid argagax uu ku dheehan yahay horumarada ka socda iska hormaadyada Liibiya iyo Syria ee uu ka qaaday muranka xuduudaha ee badda Mediterranean-ka. wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Cavusoglu waxa uu sheegay Liibiya Faransiisku waxa uu taageersanaa ninka loo yaqaan Khalifa Haftar waxayna sameeyeen qalad weyn, waxay kala kulmeen waji gabax weyn taa oo keentay inay u jihaystaan qaladaadkooda dhanka bariga Mediterranean-ka. intaa waxa uu ku daray arrimuhu way isbedeleen, isu dheelitirka awoodda ee isbedeshay. Khalifa Haftar waa laga adkaaday, Macronna waxa uu noqday mid cabsi badan oo argagax leh siyaasadiisu. Cavusoglu wariyaasha ayuu kula hadlay magaalada Ankara. waxaa kaloo uu sheegay in Turkigu uu fashiliyay rajadii Faransiiska ee ahayd in Haftar uu qabsado caasimadda Tripoli iyada oo la siinayo taageero militari oo dawladda heshiiska qaran looga soo horjeedo, iyadoo dawladdu iska caabiday weerarkii bishii Juun kadib markii dawladda Turkigu ay siisay taageero militari oo xoog leh. waxa uu garan waayay waxa uu sameeyay Faransiisku. intaa kadib waxa uu yidhi maraakiibteenu waxay qabteen maraakiibtooda bariga Mediterranean-ka laakiin ma diiwaan gelin karaan. tan waa bahdilaad lagu sameeyay dalka Faransiiska iyada oo dalka Turkiga uu sii wado heshiisyada uu ka hirgelinayo dalka Liibiya isla markaana awoodiisa uu ku sii xoojinayo. ayaa kulan ka dhacay magaalada Istanbul oo u dhaxeeya dawladda Liibiya iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay ahmiyadda koowaad inay tahay sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida Liibiya iyadoo la ilaalinayo midnimada siyaasadeed iyo midda dhuleed ee dalka Liibiya. madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya Faisal Sarraj oo booqasho ku jooga Istanbul iyagoo ka wada hadlay horumarka soo socda ee Liibiya, xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. siday sheegeen bayaan ay soo saartay agaasimaha isgaarsiinta ee Turkigu waxay sii ahaan doonaan midnimo wada shaqayn xiriirka ka dhaxeeya dalka Turkiga iyo dalka Liibiya. madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in nabadda iyo xasiloonida lagu gaadhi karo Liibiya ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan gobolka, gaar ahaan dalalka dariska la ah iyo Yurub. kulankan ay qabteen oo 2 saacadood iyo badh qaatay ayaa tallaabooyinka lagu ilaalinayo waxay ka mid tahay xuquuqda Turkiga iyo Liibiya ee badda Mediterranean-ka iyo shuruudaha lagu xaqiijinayo iskaashiga ku xusan kala saxiixitaanka heshiiskii dhex maray Liibiya iyo dalka Turkiga bishii November 27keedii 2019. Turkiga iyo dalka Liibiya waxay kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah oo is-afgarad ah oo iskaashi militari ah iyo mid kale oo ku saabsan xuduudaha badda ee wadamada ku yaal bariga Mediterranean-ka. waxaanu idiin soo gudbin doonaa isbarbardhigga awoodda Turkiga iyo dalka Greega. warbixin soo koobaysa waxa dhici kara haddii ay dagaalamaan iyo sida uga dulmari karo Turkigu dalka Greega. laakiin ka hor wareegii ugu dambeeyay ee isdhaafsiga hanjabaadaha u dhexeeya Beijing iyo Washington ee lagu bartilmaameedsanayo danaha labada dal ayaa ah kii ugu xoogganaa. bartilmaameedka ugu xooggan hadda ee Washington iyo Beijing ayaa ah warbaahinta. mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ku soo rogay xayiraad cusub ee soo gelitaanka wariyaasha ajnabiga ah ee ka shaqeeya warbaahinta Mareykanka ee gudaha Shiinaha. toddobaadkii hore intii lagu guda jiray cusboonaysiinta joogitaanka aqoonsiga saxaafadda ee Beijing ee dibadda oo inta badan ka shaqeynaya muddo 9 sannadood ah
gudaha dalka Beijing. dhowr saxafi ayaa loo dhiibay warqad ay ku qoran tahay codsigooda oo dhaci doona 2 bilood gudahood halka laga siin lahaa kaarka saxaafadda cusub maadaama fiisooyinkooda Shiinaha ay ku xadidan yihiin kaararka saxaafadda. fiiso cusub ayaa la siiyey wariyaashan taas oo ka shaqeynaysa 2 bilood oo kaliya gudaha dalka Shiinaha ayna ku sii joogi karayaan. mas'uuliyiinta Shiinaha waxay cadeeyeen in aqoonsiga ku meel gaarka ah ee saxaafadda Mareykanka iyo fiisooyinkooda oo la xiriiro kala noqoshada waqti kasta oo lagala noqon karo, taas oo u saamaxaysa saxafiyiinta inay sameeyaan hubin la'aan iyadoo aan la ogeyn inta ay sii joogi karaan Beijing. mid ka mid ah wariyaasha CNN-ka ayaa ka mid ahaa wariyaasha lagu sameeyey tallaabadani. CNN ayaa soo wareysay in bartilmaameedka ay isugu jiraan Mareykanka iyo kuwa aan Mareykan ahayn oo ka yimaada warbaahinta waaweyn ee Mareykanka ku sugan. saraakiisha Shiinaha ayaa sheegay in xayiraadda cusub aysan xiriir la lahayn warbixintooda, laakiin ay tahay ficil isweydaarsi oo looga jawaabay sida maamulka Trump ula dhaqmo suxufiyiinta Shiinaha ee ku sugan Mareykanka. axaddii afhayeen u hadlay CNN ayaa xaqiijiyey in wariye ka tirsan warbaahintooda muddo gaaban loo qabtay inuu ku sii joogo dalka Shiinaha. mid ka mid ah saxafiyiinteena fadhigiisu yahay Beijing waxa uu dhowaan helay fiiso shaqeynaya 2 bilood oo kaliya, ayay sheegtay CNN. bishii Maarso ee la soo dhaafay, Washington waxay xadiday muddada joogista ee inta badan saxafiyiinta Mareykanka ku sugan ee ka soo jeeda dalka Shiinaha oo joogi kara 90 maalmood. waxay ku andacoodeen Mareykanku in wariyaasha midkoodna uusan wax jawaab ka helin mas'uuliyiinta Mareykanka ee la xiriira halka ay marayaan codsigooda ugu dambeeyay ee ahaa in la kordhiyo fiisaha ay ku sii joogi karaan Mareykanka. haddii aan la ogaan saxafiyiinta Shiinaha waa in ay ka baxaan Mareykanka horaanta bisha November, ayaa la sheegay. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu shir jirayd oo uu qabtay uu ku sheegay Beijing Khamiistii muhiimadda arrintan warbaahinta u dhaxaysa Shiinaha iyo Mareykanka waa cadaadis siyaasadeed, cadaadis Mareykan kaga yimid Shiinaha oo dhiirigelisay fikirka dagaalkii qaboobaa ee warbaahinta. haddii Mareykanku uu u socdo waddo qaldan, markaa Shiinaha ma lahan wax aan ka ahayn inay qaato jawaab ku habboon, ayay sheegtay Beijing. horaantii sanadkan Beijing waxay si wax ku ool ah u ceyrisay ilaa iyo 10 saxafi oo ka kala socda warbaahinta waaweyn ee Mareykanka sida New York Times, Washington Post, Wall Street iyo warbaahin kale. markii Mareykanku uu xayiraad ku soo rogay qaar ka mid ah 10 wariye oo ka socda warbaahinta gudaha dalka Shiinaha oo ay ku eedeysay inay u shaqeeyaan xisbiga shuuciga ah ee dalka Shiinaha. tan iyo waagaas, Mareykanku waxa uu ka cawday xafiisyada Mareykanka ee hay'adaha warbaahineed ee Shiinaha inay yihiin kuwa shisheeye oo u gudbiya macluumaadka sirta ah Beijing, taas oo keentay in ay Shiinahana ku argudato in dhankeeda ay caydhiso qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn Mareykanka. shir jaraa'id oo ay qabteen Washington Arbacadii la soo dhaafay, mas'uuliyiinta dalka Mareykanka waxay Shiinaha ay sheegeen in warbaahinta Mareykanku ay ahaayeen argosy bareer ah. dhanka kale, barnaamijkeenana iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda ka dhaxaysa dalka Turkiga iyo dalal dhowr ah oo ay ugu horeeyaan dalka Giriiga ee bariga Mediterranean-ka, xilli xiisadda ay sii kordhayso oo cirka isu sii shareerayso ayna sii dheeraatay una dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga, ayna sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo dhoolatuska. waxaan warbixinta soo socota ku soo qaadan doonaa isbarbardhig lagu sameeyo awoodda ciidanka ee labada dal oo laga eegayo tirada labada wadan, tirada ciidanka haatan ka shaqeeya iyo kuwa kaydka oo ay dheer tahay awoodaha ciidanka cirka. warbixinta ay daabacday Global Firepower ee ku xeel dheer arrimaha militariga oo ka mid ah inay ku salaysay sanadkan dhamaanaya ee 2020. ugu horeyntii, tirada dadka reer Turkiga ah waxay gaadhayaan 81,814,873 qof. 41 milyan dad ku dhow ayaa ah shaqaale la heli karo, halka Giriiga tirada dadkiisu ay gaadhayaan 10,846,979, waxaana la heli karaa oo keliya 5 milyan oo shaqaale ah. Turkiga waxay haatan ku jiraan booska 11aad liiska wadamada ugu xooga badan ciidanka dunida sanadka 2020, halka hadda wadanka ay ishayaan ee Giriigu uu ku jiro booska 33aad. tirada ciidanka Turkiga waxay gaadhayaan
680,000 waxaa shaqada ku jira 355,000. dhanka Giriiga waxay haystaan ciidamo gaadhaya 216,000 waxaana shaqada ku jira 143,000. awoodda cirka ee Turkigu waxay haysataa 1,055 diyaaradood oo dagaalka noocyadooda kala duwana waxaana ku jira 206 diyaaradaha miyigaga, 207 nooca duqeymaha, 87 kuwa xamuulka iyo 276 nooca tababarada, 497 helikobtar ah oo 100 ka mid ay yihiin nooca weerarada ayay haysataa dalka Turkigu. dhanka Giriigu guud ahaan diyaaradaha waxay haysataa 565 diyaaradood, xilli 187 ay yihiin nooca dagaalka, 15 ayaa ah kuwa xamuulka qaada, 143 ayaa ah nooca tababarada, halka 231 ay yihiin helikobtaro, waxaana 29 ay yihiin nooca duqeymaha. tirada garoomada diyaaradaha ee Turkigu waxay haysataa 98 garoon military oo u diyaarsan in la adeegsado. Giriiguna waxay haysataa 77 garoon. dabaabaadka dagaalka ee dhulka ciidanka Turkigu waxay haystaan in ka badan 2,622 taangi, 8,777 oo ah baabuurta gaashaaman, 1,278 oo ah nooca iyagu iswada, iyo 1,260 oo ah madaafiicda, waxaana sii dheer 433 oo ah kuwa gantaalada ritada dheer tuura. dhanka Giriigu waxay haysataan 1,355 taangi, waxaana 3,691 oo ay yihiin baabuurta gaashaaman, waxaana 547 ay yihiin kuwa iswada, waxaana 460 ay yihiin nooca gantaalada ritada dheer. awoodda badeedka labada dal dhankaas waxaa si weyn uga xoog badan dhanka Turkiga, kuwaas oo haysta in ka badan 149 markab oo dagaal ah, waxaana ku jira 10 markab oo ah nooca Cruise-ka. Turkiga waxaa kale oo haystaa 12 nooca biyaha quusa ee submarineska loo yaqaan, waxaana sii dheer 35 nooca ilaalada ah, halka dhanka Giriigga ay haystaan keliya 99 markab oo dagaal ah. miisaaniyadda difaaca labada dal, miisaaniyadda difaaca Turkigu waxay gaadhaysaa 19 bilyan oo dollar, halka Giriiguna ay tahay miisaaniyadda militarigu 4 bilyan.